Wahbertaan, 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 wahbertaan berwah garne. Wahbertaan, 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 wahbertaan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام ورحمة الله وبركاته. سعيد كرامين. أنا بدي من عقيدتي كوية كلاد عشرة لينوسوس لينوسوس سعيد. سيدا أبو جدان شاشة بعد كارك تاو حلو صور دولا أبي أبي كارك أورتي نقل مغلا. بعد تاو بعد كورسي سيدا كلا أبي كارك بيل صور لنا لكن أبي كارك ستودنت وها كان واتير جد سيعي. Luar arktan, medikar kan belak bulu selesai kira orang berbuah. Mereka medikar kira orang muda kalau medikar student itu akan lagi itu diselesai. Luar sida medikar kan beli ke iyo, kos ke dolar tu sekali lagi iyo. Luar sana iyo. Mereka wahana luar sambal. Mereka wala bila bila nak ajar kena. Bicara subuh musafir lah. Mereka hari sidi anu waaragnay een sayskeena hore u isticmaalayna kan buu ahaa marka sayskan maadaama bacayna isticmaalayno 3.75 ka baynu soo hormarayna marka waa loo diyaarsan yahay een balac baynu samaynaynaa marka waa kaas waa gudagelinaa een aan soo gelinayaa wax aan looga ogola jeedo laakiin loogaan ahayn الغرس وحنا نسامبل في كاس مالنا و إيش معها أربورك جرو كويلا وجنرال محمد أبشر مركا ما هنا لوجديس ما لا لوجديس العين وضع وح أربوري وديارة دي الغرس هذا ليش بدعوه بالخيس وقابل نفسه عليه مركا sida ula socda dibika ilahaas aan ku doonaynaa isla qayb alabtigeeda qoodi ka samaynayna marka qoodiga waa soo aragnay qaabo badan baa loo sameeyaa marka antral blaschey baa la yidhahdaa mar waxa weeye alkan talaga tadraag la dhaawal soo jiida marna ina iska soo qabanaysa la yar hadduu keenaysa sii deynaysa koobiga saa ku samaysa maya kadibna koobigii baa soo jiidaysa marka arrinta muhiimadu markaas weynaynaa sabatiina anu samaynayna qoraal baynu samaynaynaa airbork magaciisii baynu qoraynaa kadib farta noocaan u baahannahay baan ka dhigananaa sayska waa bedelaynaa aanu ka dhigana 4-10 kalarka guduud baa loo saarana sida u jeysanaynaa kadib waa qoraynaa magacii magacii waxaan qoraynaa airbork magaciisi هذا صعب علينا هذا صعب علينا
kadibna waa saxdaan ku aadinaynaa. Waxaasaan u daynaynaa marka halkaan aan imanaya. Magacaan bedelaya iskana waa bedelanayaa 12 baa dhiganaya. Kalarkana waa bedelanayaa, buug baan ka dhiganayaa. Marka hagaajinaynaa marka nahaas baan u daynaynaa. Waan soo gelinaynaa, qoraal baan soo gelinaynaa. Qoraalkan aan soo gelinayo anaa horey u diyaarsaday, macnaha iska hoyteyeysi baan u diyaarsaday. Marka qoraalka meel kale kusoo diyaarin karnaa, hadhowna meesha waa soo dhigi karnaa. Marka wax macnaha kuma fadhido. Okay, marka waxaanu samaynaa qoraalka waa ii diyaarsanaa, waa soo geliyey. Waxaan samaynaynaa irka baaganaga samaynaya. Waxaas baan u doonayaa sirkalka. Marka waan buuxinayaa dhexdiisa, laamadaasaan sii buuxinayaa. Laakiin kan kale bulug baanu ka dhigaynaa. Bulugaasaan dooranaynaa. Stroga numberkiisana 5 baan ka dhigaynaa. Hadda number weyn baa ku jira, 5 keliyaan ka dhigaynaa. Kadib nahaasaan u doonaynaa ku sameynaa. Nahaasaan u doonaynaa ku sameynaa. Isla sawirka laftigiisa koobi baynu ka sameynaa. Taaltaa qabanaysaa daraag baa leedahay. Marka koobiga layba siyaabo kala gedisan baa loo sameeya. Marka waxaanu samaynaynaa sirkalkan baa ku duufanaynaa. Kadibna waxaan soo gelinaynaa sawir picture baan soo gelinayaa. Taale kale iska soo gelinaynaa. Waa qabanaynaa, waa yaraynaynaa. Taahaas baan u geynaynaa. Waan dul geynaynaa. Kadibna sirkalkan dul geynaynaa. Kadibna layer mask baa yaraynaynaa. Control T baa yaraynaynaa. Ogaala yaraynaynaa. Kuli waa yaraynaynaa, wax yar baan ku dhiganaa. Nahaasaan u doonaynaa. Meesha hadda sawirku waa inoo joogaa.
sidoo kale sirka kaalantiinna waxaan soo gudanaynaa kood koodka sidaa garanaysaan koodka ku jira desktopka koodka waa meelaha xog kufilo oo migrasa iskaan haddii la mariyo qofka warbixintiisiaa soo boodaysa iyo tiimka uu yahay meesha ka tirsan yahay meesha ka shaqeeyo marka okay iskaanka ilahaasaan udiilinaa ilahaasaan udiilinaa sawirkiina waa loo joogaa halkan baan waxwey waxaa loo haray ID kaarki qofka shaqaalaha ID kaarkiisi ID numberka qofka shaqaalaha ID numberkiisi baanu halkan diyaarinaynaa marka wax yar baa isku dayaa kor laan qaado waxaasaan udiilinaa aidigana waxaasaan udiilinaa sana qoraal baan ku dulgarayaa sayskana waa bedelayaa sayskan bedelaynaa kalarkana waa bedelaynaa kadib dhexda ku adlino nambar baan garanaynaa signature baynu samaynaynaa signature baynu samaynaynaa halkan baa imanaynaa signature-ka marka asaan baan ka dhiganaa farta signature-kale halahaasaan u doonaynaa waxaan soo gelinaynaa signature shaqaale ah maadaama hadda signature baan lood samaynaynaa signature-kale hadda saas ku leeyahay waxaa inoo dhiman gmail inaynu ku qornaa inoo dhiman gmail cadaan baynu ka dhiganaynaa gmailka haddaan qoraynaa محمد عبشير سلاش ايربورد انترناشونال
Evet. Ben şu an ama kahveysa. Merke kahve en tazeli değil mi? Lakin falan birlikte mi koy adına? Bu hangi manuka sahina? Esayi adına? Hangi aspenuka sahina? Diselektör. Hangi? Siyasaya nukuda maistirnay ID karki kadib waxaa loo haray in aynu koonfur ku xirno marka intaynu koonfur ku xirno waana ayaga isku dhexda xoranna alt control a baa oranayna kadib control e baa lena marka isku wada xirna kadib asee garanayna marka hore magaca aynu sumeyn lahayn aynu ku qorayna aged lenen baa bixinayna kadib na disk tor baa ku seef garanayna background ku seef garanayna disk tor baa ku seef garanayna marka ku seef garayno waxaan soo qaadanayna marka hore horta qaybtan waa qaybtii marku coverkan oo kala rarnaana ku xirno marka saan coverkaas kala xirno coverska saarayna kadib fail baan tegayna gudahaanu tegayna waxaanu ku qornay aid timeline aid mainline baa soo qa horta ma intayna ka soo qaada waxaan soo qaadanaa overkii aynu gelin lahayn baa soo qaadanaa waa kan waxaa kala soo diri kanaan googleka PID card baa la yidhahdaa waa ujeedaan mockup marka dhigtood walarano halkaa marku noo yimaado laba siba waa samayn karaa inaan kan inta qaadno loof nirahno aan geyno waa una in annaga halkaa joogno intaan gudaha galaa linki nirahno aan markaa kii halkaana dhiganay magaceysii aroonana waa kale aan soo qaadno markaa duubkana magaaweyna saaku lagu xiray aanu tusayaa tan waa kala bixinaysaa waxaa ku sinaysaa intaa uu leegyahay sawirka meesha ku jira intuu leegyahay ku sinaysaa xoogaa waa soo dhegeysanaynaa ilahaas aan rabno inaan ku sinno kadib halkaa markaasa u joogtid layer mask baa oranaysa su gudaha u galo marka su gudaha briga u galo saasaa oranaysaa marka kadib waa seef garanaysaa seeftu waa garanaysaan halkaas qaybtu ku joogaysaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.